الحمد لله حق حمده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد معاشر الأحبة دردارنك في سورة الأنعام إلهي مسلمين تو كلها اللي إنه وحيا وبدا نسك إلى عليان وإلهي كحران تنميي وطبن واوي لهيد بينو كتشرني وحانا سوغار نميتك أفراد وإلهي ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن أيضاني وحالا ديه كرا صدح مرحلة إلى ذا مرحلة ذاكو بادي وإن اللورد هو أن يوحى حنودا فواحشتو المدو قار وازيلة يراهدين فعلا زيندو فواحشتا يكمتا سيدا قرآن كبشاري لكن انتا فواحشتا محيطة إلا قارين الذنوبتن واوين عقاب كدران دقن حمدا ان لغا هادلين waxay tahay horta dhawaan shaheeda la isu diiday ha samaynina layna ma oran waxa la yiraahdaa u dhawaanina agteeda waa hamarin waxa hadaad ka aga dhawaato ood ku meereysato marka dambe waad ku dhici hadithka nucmaan ibn bashirna waa kii aha wabaynahuma umuru mushtabihatun la ya'lamuhunna kathiru min an-nas faman ittaqashubuhati فقد استبرا لدينه وعرضه نيكي كبر فوغادا بنان كبا كمرا دين دي سواو بدبادا ومن حام حول الحما يوشكو ان يقع فيه نيكي كو وريغيستا كو ميرايستا هدا ان قيرين وميلها لو قيرون على فريساتو ماركا دم لانتا واد قادي واجين هدا ان وخبا حدين لكن كو وحدون اد صاحب لته لا شيكيساتو مانينكا دم وخم باد حدي دينم باد غلي درس بدينتي بو كو يالا هدي هذا نظره حمان تصمين ما يتراهده وخمر جاني جو معبه لكن ميسك اللي جو عبه هي بارك اللي جو عبان إسكاف فريسانه أنا تشوس هي شهبا عبي وهل كاس عن كل شيء كيرون قلب كسفر دي أتراهده مركه هراء قرمون كذا كتني بيع عادي بكون نقن مرك الله بعد أكفر دي كذا كتني بيع عادي بكون نقن مرك دم بيني كود دول دوشنا عادي بين نقن إن العبتنا واقر كأسرانته واحد كم مريسته عربت وحي ترى كثرة المساس تذهب الإحساس واحد مدة كنت حجرته درين كسي عب سيدي ساك هاي رادة واحد حن مركوه الرئيسات عرقته واد دا ديد مدى إن أتكتشوك تالا روا لكن هذا درس لن نقوته سبحان الله وحي رادين درس كا مرنا واد كد دين تا والله يابتا مرنا واد كد ديات تا مرنا واد قدر تا مركا دم آدقا وعد عفو ديرايا صدرت هذا في رسطان dadkii dib ka bilaabay xumaha ba inta badan ka badiya dadkii hore ugu sii jiray qurunka muddo dheer la soo noolaa dhuruubta qurunka dhuruubta dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada ilaahay ha samaynina ina ma dhihin ee wuxuu yiri haba u dhawaanina asbaabteeda ha samaynina meesha lagu sameynayo ha tagina dadka sameynaya ha la saaxiibina ha ku aga meereysanina rajay iyo damac iyo hunguri inaad samaysaan iyo agahood yaan idinka gelin si aad bannaankii mare maradiisa geed ma qabsadaad u noqoto banaanka ka mara isaga fogaada haddaad kaba fogaato wixii aad ka badbaadaa laga yaabaa laakiin haddaad aga meereysato ku dhex jirtaan oo ku wareegaysataan oo aga marmartaan ninkii xoolaha meel mamnuuca aga daajiya xooluhu way u duusaan beerta way galaan laakiin haddaad beerahan la diiday kaba fogaayso xoolaha meesha ku raacayso de neefba ma galo uma dhaco naftuna waa sidaas naf iyo shahwo iyo shaydaan macaasida waa la jecleysiiyey haddaad ku aga meereysata way dabaalan saa darteed marka u horeysaba naf iyo shaydaan baa ku jiidan kara fawaaxishtana waa dhaqan shaydaan iyo dacwo shaydaan weeye haba agmarino ha u dhawaanino ka fogaada isaga fogaada ilaahay subxanahu wa tacaala fawaaxishtu waxaa la yidhaahdaa dambi kasta oo sharcigana ku xun dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsanna ku xun baa la yidhaahdaa wax kasta oo sharciga ku xun dhinac fawaaxish buu ka yahay laakiin culimadu waxay leeyihiin aayadan waxaa looga jeedaa isagoo sharciga ku xun waxa akhlaaqda iyo damiirka wanaagsan oo dhanna ku xun baa la yiraahdaa ama erey la yiraahdo afa ka baxa ha noqdo ama fal la sameeyo ha noqdo ama naf la xiriiro ama maal la xiriiro ama sharaf iyo dhaqan iyo asluub wanaag la xiriiro saa darteed baa qur-aanku in badan fawaaxish ku magacaabay dhuruub kala duwan zinada markii laga hadlayay faaxishaa lagu magacaabay ولا تقربوا الزنا انه كان فاحشه فاحشه ذنب فول حنا وي وي او شرعي اخلاق دبا كحن
saa darteed baynu wada garanaynaa rag iyo dumarba xumaanta zinada iyo qofka lagu yaqaanay inay qof sharaf beelay oon sharaf lahayn uu yahay. Laakiin markay sharaftuba qiimo yeelan weydo buusan qofkaa ceeb lahaanaynin. Waxaa ka mid a liwaadka ama daboolanimada ama khanisnimada oo nabiyullaahi Luud qoomkiisa uu ku lahaa ataatuuna alfaaxishata wa antum tubsiruun, idinkoo arka miyaad waxaa sidaa u foolxun ee u dhaqan iyo akhlaaq xun ee u dhibiya caafimaad xun baad samaynaysaan? Mar wuxuu lahaa maa sabaqakum bihaa min axadin min alcaalamiin, ilaahay uunkan intuu soo abuuray cid idinka horeysay lama arag. Xilligaasay soo bilaabatay, laakiin markay akhlaaqdu dhimato iyadii baa noqoni caadi. Qofkii la yaabaa lala yaabaa, markay akhlaaqdu dhimato ee xishoodku dhinto ee damiirku baaboo oo diini xumaato, qofka waxa xun la yaabayo baa laleeyahay waa dambaysaa, weli ilbaxnimo maadan gaarin, weli lamaadan qabsanin, weli lamaadan jaanqaadin, waa la qabsan doontaa baa laleeyahay. Waxaa lagu magacaabay fawaaxishta intaa waxaan ahayn oo fara badan, bukhliga iyo xoolihiood waajibkii iyo meeshii mudnayd ku bixin weydo adiga oo hayana, waxaa lagu magacaabay fuxshi shaydaanku amro. ilaahay markuu inoo sheegay inuu sadaqada iyo waxbixinta iyo dembi dhaafka ay leedahay inoogu yeerayo, wuxuu yidhi shaydaankuna wuxuu idinku yeerayaa, yacidukum bilfaqri buu idiin ballan qaadayaa, wayaamurukum bilfaxshaay, wa arrin foolxun buu idin amrayaayo ciddii xaqa waajibkaa kugu lahayd, infaaqa iyo masaariiftoodii dadkaa ilaalinaysay, muslimkii guud wax ku bixintooda, meelihii khayrka wax ku bixintoodao dhan, oo bukhligaa faraha badan oo wax waajibkii aad ka bakayso oo dadkii waxtarkoodii aad ka bakayso oo intii baahnayd waxtarkoodii aad ka bakayso buu shaydaanku ku farayaa. Fuxshigaa lagu daray bukhliga waajibaadkii iyo ummaddii iyo diin iyo dadba waxtarkooda kaa hor istaaga, xoolo jacaylkaana fuxshi baa lagu magacaabay. Haddii bukhligu marka intaaba inta uu dhaafo uu naftaadiiba gaba soo dhima oo adoo xoolo jeebaha kaa buuxaan intaad ku qadayn weydo ood ka cashayn weydo ood ka qureecan weydo suuqa aad gaajo suux idin la dhexdo oo xoolihii aad haysatay intaad meel ka seexan weydo garoonka bannaanka boorka lagu ciyaaro kubadda aad seexato adoo la xoolo ku bakaylaya aan la'ayn ee kaa buuxaan, adoo haysta ilmahaagii ubadkaagii ay tuugsadaan, soo foolxumo ma? aakharana ku weyn akhlaaqda iyo xishoodka iyo qiimihii iyo shakhsiyadda iyo damiirkana ku foolxun. Bukhligu marka saa darteed meel xun buu ku gaarsiiyaa, gaalnimuu kugu ridaa, bal dhiig inaad daadiso ood wax badan ku dhacdo waa idin geeyaa. Nabigu waa kila iyaakum washuxa faina shuxa halaka man kaana qablakum, bukhliga xoolo jacaylkan faraha badan iska ilaaliya, ummadeedii ka horreeyay halaagay. Muxuu ku sameeyey? Xamalahum calaa an safakuu dimaahum, inay islaayaan oo mina mininka kale jeebkiisa waxa ku jira soo dhac yidhahda xoolo jacaylkii buu idin gaarsiiyey. Hadda sowma socoto umam iyo shucuub inta lagu duulo oo dabka la saaro meesha dahab iyo shidaal baan ka rabnaa laleeyahay. Xamalahum calaa an safakuu dimaahum waay. Aakhiru zamaankana dahab baa laysku layn doonaa, waa ka nabiga yidhi kunkii ruuxba hal qof baa badbaadi doona, kuwa islaynayana waa ogyihiin. Mid walba rajo wuxuu ka qabaa halkaa qofay badbaadaya inuu noqdo, naftiisana waa haligayaa, ummaddana waa halaagayaa. Laa yadri alqaatilu fiima qatal wala almaqtulu fiima qutil, saa darteed buu bukhliga iyo shuxiga iyo xoolo jacaylka fara badanna min alfaxshaai buu ka mid yahay. Dunuubtaasoo dhan diin iyo dhaqanba ku xun, akhlaaqda wanaagsan ku xun oo dhan baa ilaahay yidhi walaa taqrabu lfawaaxisha, ha u dhowaanina. Maa dahara minna, wixii bannaanka loola soo baxo, wamaa batana, wixii qarsoonaadee lala dhuunto, inna hoos baa loo sameeyaa. Waxaa ka mid a tuugadii, waa la xadaa. Waxaa ka mid a zinadii mararka qaarkood, laakiin aakhiru zamaanku meelo badanna hadda way gaartay. Waxay gaari doontaa bannaanka in zinada lala safto, meelo badanna hadda way ka jirtaa oo bannaanka lala saftaa. Train stationadaad ku mari kuwa samaynaya, kuwa gidaarada la taagan baad ku mari, warwaasidii haddaad tiraadan adaaba lagu qabsano, waxaa laleeyahay waad ka nixisay xorriyadoodii iyo fasaxoodii baad meel kaga dhacdaa, lagu yidhi adaa lagu qabsanaya. Waxaa loo dabaaldegayaa maalinkii khaniisnimada, loo dabaaldegayaa qofkii wax ka yidhaahdana xuquuqul insaankii buu meel kaga dhacay baa laleeyahay. Dabaaldegyaa loo samaynayaa, dunidoo dhan baa laysaga imaanayaa, ciidamaa loo diyaarinayaa, dowladaa cunaqabata in loo saarayaa, ummadaa loogu duulayaa,
maxaa dhacay khaniisnimay diideen waay dad waaweyn oo dunida shucuub madax ka ah oo mujtamaca bini aadamka hadda qadarin bay ku leeyihiin la yidhaahdo yaa intay soo duulaan ay waddamo yimaadaan baa kow waxay kala hadlayaan khaniisnimada hal la ogolaaday kala hadlayaan halkaasay akhlaaqdu maraysaa markaasa markaa dib u akhrida qisadii nabi luut iyo wixii dhacay iyo waxa maanta yaalla bad arkaysaa cajaladu dib inay usoo laabanayso nabi luut dadkiisii qoladii wuxuu ku yidhi ataatuuna alfaaxishata wa antum tubsiruun ma waxaan foosha xun baad la imanaysaan idinkoo arko ujeedoo garanaya ainakum la ta'tuuna arrijaala shahwatan min duuni nisaai mar kalena wuxuu yidhi ma rag baad wax ka dayaysaan bal antum qowmun tajhaluun qowmun musrifuun qowmun caaduun maxay yidhaahdeen waxay ninka waa in waddanka laga masaafuriya maxaa yeelay waxaan uu iska riixayaayo waxaan waa foolxun yihiin buu leeh dhaqanka iyagiibuu wax ka sheegay hiddaha iyagiibuu wax ka sheegay xuquuqda iyadiibuu meel kaga dhacay xorriyaddaydiibuu taabtay akhrijuu aala luutin min qaryatikum luut iyo dadkiisa waddanka waa in laga masaafuriya maxaa sababa innahum unaasun yatataharuun waxa aanu dabaalanayno ba iyagu iska ilaalinayaano ruuxan dhaqan xumada annaga ma geni bay dhaqan xumo u arkaan annagu waa nadiif baan ka nahay bay leeyihiin saa darteed waddanka ma joogi karaan maxaa yeelay kanay sameeyeen kanay meel kaga dhaceen soo tii un maaha wax hadda socda tii un baa soo noqnoqonaysoo ilaahay baa hore inoo yidhi atawaasow bihi war miyay isu dardaarmeen bal hum qowmun taaquun dad xad gudbay oo xuduuddii ku tuntay wey ee nafta aadamuhuna waa un aadamuhu waa aadamihii dabeecaddu waa dabeecaddii duniduna waa dunidii markuu kibro wuxuu awood leeyahay inbuu la kibraa maahane qaab dhaqanku waa isla midkii fawaaxishtaa faraha badan ilaahay si guud wuxuu inoo yidhi waa dhaqan shaydaan shaydaankaa dadka ugu yeera innamaa ya'murukum bisuu'i waalfaxshaai wa an taquuluu cala allaahi maa laa taclamuun xumaha iyo dembiyada foosha xun dhaqan xumada akhlaaq xumada buu idin amraa midda muuqatee bannaanka lala taagan yahay innagu qaybaynu ku jirnaa oo fawaaxishta dardaaranka xigaayay mid ka mida oo innaga soomaali dhaqan inoo ah baa la sheegi doonaa kuwa kaloo fawaaxishta ka mida waa inoo dhaqan waa bahalka caleenteen bannaanka la wada taaganahay baa ka mida ee maandooriyaha iyo waxyaabahan nooca khamriga ka mida la mida lama yaabno madaxdeennaa cunta madaxdaa lagu casuumaa dunida nin baa wuxuu dhihi jiray meel ummad darooga lagu casuumo madaxdoodana lagu sharfo qolyaha qayilaa la arkay darooga cunto madxa quud awliyana mararka qaarkood la yidhaahdo inta sharab madaxda iyo dadka mas-uuliyiintana lagu maamuus caalamka kale markii meelo la tago darooga iyo maandooriye laysku maamuusa waa laga xishoodaa innaga qolyahaan horgal u nahay mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo dadka lasoo dhoweynayaa maandooriyaha lagu maamuusaa fawaaxishtay ka mid tahay bannaanka loola soo baxay marka dambe waxay gaartaa fawaaxishta iyo xumaatadu markay sidii qowmu luud noqoto qofkii la yaabaa lala yaabaa weli lamaadan qabsan baa lagu leeyahay weli maadan la qabsanin waad la qabsan doontaa in lagula qabadsiiyaad u baahan tahay weli maada waad soo gaari doontaa adigii baa lagula yaabi hadda markaan kiya joognana fawaaxishtan muxaramaadka laaluushka ka mida dhaqanka hadda kiya ninkii la yidhi laaluusha la qaadanin isagaaba lala yaabi xagad ku nooshee baa lalehy waddankanaad joogtaaye halkan ma joogtid waxaa ka mida beentan faylasha inooga wada buuxda hadda ninkii la yidhaahda sbonsor baan gelayaa yurub baanan u dhoofayaa beenna faylka ku qori maayo isagaaba lala yaabi waxaa la leeyay kan weli wuu dambeeyaayo weli baadiyihii kama soo xaroonin baa la leeyay adigiibaaba lagula yaabi qowmu luut keliya ha la yaabine markii naf la dilo oo reerreer laysugu duulayo oo haddana qabyaaladan maamul goboleedyada xuduudaha qabiiladan cusub laysu laynayo ee county county halkan degmada laysugu laynayo een ku maalka ku bixinayno een shararka ku qabanayno fawaaxishta maa dahara minha wey waxaan oo dhan maa dahara minha fawaaxishtii ka mid ahaydna way buuxdaa wamaa batanana inta qarsoon baaba in badanooba qarsoon oo soos loo sameeyo weli innaga zirada iyo xatooyada iyo acmaal saas oo kaleeta namiimada iyo isku dirka iyo qayqiibada iyo xanta iyo fawaaxishtay ka mid yihiin eray bay noqon kartaa ficil bay noqon kartaa arrintaasaa ilaahay inaga reebaya
arintaas inaga xaraantinimaynaya. adduunkana dararkeedaan ka nabadgelaynaa, aakharana cadaabkeedaan ka nabadgelaynaa. inta yaryara inaga dhacda kuwa haddaan iska daynana, daynteedaasaa dembiga yararka laynagu dhaafayaa. waladiina yajtanibuuna kabaa'ir ilithmi walfawaaxisha ila lamam ina rabbaka waasicu lmaqfira. dadka iska daaya dunuubtan waaweyn iyo kii oo foosha xun iska daaya, laakiin kuwa yaryarka ay ka dhacaan ilaahay dembi dhaafkiisu waasac weeye. daynta ay daayeen baa dembiga loogu dhaafayaa. marka ilahi subxaana wa tacaala xaqa allah inagu hanuuniyo, dunuubtana allah inaga xifdiyo. dardaarankaana waa kuwii nabiga alayhi salaam khaatamkii nabiga ee shaabadiisoo saaran oo ka qoyan buu geeriyooday, sida cabdillahi ibnu mascuud noo sheegay radi allahu canhu waardaah, aynu ilaalinno aan ku dhaqanno dunuubtan foosha xun iyo dhaqan xumada in muuqata iyo in qarsoonban aan iska dayno. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم لا منا رشدنا وعذنا من شرور أنفسنا. اللهم آت نفوسنا تقواها. اللهم زكيها أنت خير من زكاها. أنت وليها ومولاها. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا. اللهم أصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا. اللهم أصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير. اللهم اجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.